السلام عليكم ماما قشاي سيديدا قرون او خطرت بضان عالمك سفرك هبدو مدعانا اي كو سفران ددوينها اويدل سببتنا وا وقتك او قابن سفرك دياراده هنا وا مدعانا وانا متراحو اه مركا لبربر ديگو اديگه ده بسسكا سفرك دياراده هنا وا متراحو اه مركا لبربر ديگو سفرك بسسكا ايو ترينا ده لغو تاو غار كميدا دلالك كالدوبن انكستو اي قروح بضان تهي سفرك دياراده haddana waxa walaac hoogan laga muujinayaa halista airborada daraasado hore ayaa muujiyay in diyaaradu ay u khatarta badan tahay marka ay kacayso iyo marka ay caga dhiganeyso airborada hoos ku qoran waa 8 airport ee u khatarta badan caalamka midka 8aad waxaa la yiraahdaa Jwanjo waxa uuna ku yaalaa jasiirada Saba ee dalka Holland waana mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ee ugu baaxad dheer caalamka ballaciisu waa 396 mitir waxa uuna qiyaasi la eg yahay afar garoon oo kuwa kubadda cagta ah maadaama bilowga dhabaha ay diyaaradaha ku ordaan ay ku yaalaan dhagxaan aad u waaweyn waa ay dhib badan tahay in diyaaradaha ay si sahal ugu degaan waana garoonka 8aad ee ugu khatarta badan caalamka waxa uuna ku yaalaa jasiirada Saba ee waddanka Holland midka 7aad waxaa loo yaqaanaa Wellington Airport waxaana ku yaalaa waddanka New Zealand waddanka New Zealand waa mid ka mid ah wadamada caalamka ugu buuraha badan waxaa gabi ahaantiisa ku xeeran bad iyo buuro garoonkan waxa uu leeyahay hal dhabo oo ay diyaaradaha ku ordaan waxa uuna leeyahay mitirkiisa 2500 waxa uuna ku bilowdaa garoonkan badda waxa uuna ku dhamaadaa isla badda meesha uu ku bilowdo waa bad halka uu ku dhamaadana waa bad kale garoonkan waxa lagu naaneysaa wind waxana lagu naaneysay dabeyl xoog badan ay mar walba ka socoto awgeeda waxana lagu magac daray garoonkii wind waa garoonkii dabaysha badnaa waana garoonka 7aad ee ugu khatarta badan caalamka garoonka 6aad ee ugu khatarta badan caalamka waxa loo yaqaanaa The Prince Juliana Airport waxaana ku yaala waddanka Holland garoonkan waxa uu ku yaalaa jasiirada San Martin oo u dhow xeebta Maho ee dalka Holland marka diyaaradu ay caga dhiganeyso iyo marka diyaaradu ay duuleysaba waxaa kormaraya diyaarado ku socda joog hoose oo aad ugu dhow madaxa qofka taagan waa garoon diyaaradeed oo sanad waliba ku safraan dad kor u dhaafaya 1.8 milyan oo rikaab ah waxaa maalin walba ka duulaya ugu yaraan 170 diyaaradood maalin walba waana garoonka 6aad ee ugu khatarta badan caalamka garoonka 5aad ee ugu khatarta badan caalamka waxaa loo yaqaanaa Barrow Airport 17 duuliye bis ayaa loo ogol yahay in ay diyaarado ka soo dejiyaan kana duuliyaan si kastoo aad khibrad u leedahay ma suurogalayso in aad diyaarad ku soo dejiso garoonkani marka laga reebo 17 duuliye ee khibradda goonida u leh in ay isticmaalaan garoonkan kaliya bis waxaa loo ogol yahay 17 duuliye pilot walba oo caalamka jooga si walba uu khibrad diyaaradeed u leeyahay kama soo dejin karo diyaarad garoonkan halista badan duuliyashaana waxaa la siiyay ogolaansho gaar ah sababtuna waa garoonka oo khalifsan awgeed maalintii oo kaliya ayaa loo ogol yahay in ay diyaaradu soo caga dhigtaan garoonkani iyadoo aad loogu taxadarayo dhulka oo wada buuro ah awgeeda diyaaradaha ayaa si weyn u saameynaya duuliyasha marka ay diyaaraddu ay caga dhiganeyso garoonkani asalkiisa waxaa loogu talagalay inay ku degtaan diyaaradaha qomaatiga u kaca qomaatigana u dega waxaana dhisay ciidamo ka tirsan waddanka India iyagoo amarka qaatay dadka Bhutan ku nool waxaana loo isticmaali jiray diyaaradaha qomaatiga u kaca qomaatigana u dega halka hadda ay ku degayso diyaaradaha rikaabka ah waana garoonka 5aad ee ugu khatarta badan caalamka garoonka 4aad ee ugu khatarta badan caalamka waxa uu ku yaalaa waddanka Faransiiska waxa uuna ku yaalaa buur dusheeda oo aad u sareysa oo 518 mitir ka sareysa dhulka ma jirto cid hagta diyaaradaha cimilada meesha oo aad u khatar badan awgeeda duuliyaal khibrad badan kaliya ayaa ku dejiya diyaarad garoonkan kana duuliya waxa uuna ku yaalaa waddanka Faransiiska buur dusheeda oo ka sareysa dhulka 518 mitir waana garoonka 4aad ee ugu khatarta badan caalamka garoonka 3aad ee ugu khatarta badan waxaa la yiraahdaa Madeirian Airport waxa uu ku yaalaa waddanka Portugal garoonkani waxaa ku hareereysan buuro aad u dhaadheer kuwaas oo isbeddel cimilo keena mar waliba marka laga soo tago cimilada oo aad u xun marka laga soo tago buurahaasi dhaadheer iyo cimiladaasi aad u xun dhabaha diyaaradaha ay ku ordaan waa meelaha ugu halista badan waana meel aad u dabeyl badan waana garoonka 3aad ee ugu khatarta badan caalamka garoonka 2aad ee ugu khatarta badan caalamka wuxuu ku yaalaa waddanka Honduras garoonkani waa garoomada ugu cimilada xun caalamka waxaa aad u xun cimilada deegaankaasi mar walba waa meel daruureysan oo dabeylo badan mar walibana waxaa dhaca diyaaraduhu markay degayaan
in ay ku dhuftaan guriyaha dadku ay degan yihiin maadaama ay daruuro ay qariyaan guriyaha waana deegaamada ugu cimilada xun caalamka garoonkaasina waa garoonka labaad ee ugu khatarta badan caalamka garoonka koowaad ee ugu khatarta badan caalamka waxaa loo yaqaan Hillary waxaana ku yaala waddanka Nepal sida laga soo xigtay shabakada Forbes waxay sheegtay garoonkan inuu yahay garoonka ugu khatarta badan caalamka waayo waxa ku hareereysan tiirooyin aad u dhaadheer iyo buuro badan waxa uu leeyahay diyaaraddu marka ay soo dagayso jahjar ay ku orodo diyaaradda waana 526 meter garoonka oo idil waana garoon aad u yar waana garoonka koowaad ee ugu khatarta badan caalamka halista garoonkani waa jidka diyaaraddu ay ku dagayso oo meel jahdin ah garoonka oo ku hareereysan waadi iyo buuro aad u waaweyn haddii duuluhu uu qalqal yar u galo waxa meesha ka dhacaya shil aad u khatar badan hadda ka horna shil ayaa ka dhacay waxaana ku wada dhammaaday dhammaan rikaabkii saarnaa diyaaraddaasi waana garoonka koowaad ee ugu khatarta badan caalamka walaalaha ku xiran jeneralka Abdixakiin Buruu fiidiyogan haddaad ka hesheen waxaan idinka codsanaynaa jeneralka inaad noo like garaysaan aad sheer garaysaan subscribe-na aad dhahdaan mahadsanidiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.